Waan idin salaamay dhammaantiin asxaabta qaaliga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin tusi doonaa qaabka loo tuso amaba se loo soo saaro maalinkii aad dhalatay. Haddii taariikhda dhalashadaada maalinka iyo bishuba ay kuu saxsan yihiin, waxaad ogaan karaysaa magaca isla maalinkii aad dhalatay ayaad ogaan karaysaa. Sidaas darteed waxaan idin tusayaa qaabkii aad ogaan lahaydeen iyaan barnaamij Excel ah idinku tusaya oo fudud, formulo fudud ayaan idinku tusayaa. Formulahan marka aad ku dabaqdaan qaabka dhalashadiina, taariikhda bisha, maalinka markaad gelisaan kadib wuxuu idin sheegayaa isla maalinkii aad dhalateen magaciiga, ayaanta aad dhalateen magaciiga ayuu idin sheegay. Fadlan YouTube-kayga Wilson Official subscribe dhag ku siiya aad Ilaahay yiraahdo. Markaas qaab fiidiyoada dhaadheer halkaas ayaad kala socon doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Wilson Official ayaad kala soconaysaan haddii Ilaahay yiraahdo. Markaas fadlan halkaas soo raaca. Marka la socdo wanaagsan qaabka formulaha loogu shaqeeyana halka aad galaynaa ila socda soo raaca. Mar hore Excel-kan soo furaynaa, taariikhda dhalashada ayaan qoraynaa. Taariikhda dhalashada markaan qorro kadib tusaale haddii aad dhalatay bishii 6/23/2000 equal to the text bracket-kaad furi waxaad ku dhufanaysaa koobaad kooma ayaad qoraysaa. Koomaha markaad qorto kadib double quotation baa la qorayaa. Calaamadda dollarka qori minus 0401 ayaad leedahay. kadib bracket-ka la soo xidhaya. Bracket-ka markaad dhaan kadib DDDD yaad afar qoraysaan oo ka dhigan date u taagan ayaad qoraysaan. Wuxuu diiday wax kale maahan double quotation-kan halka hore ka soo ilaawna. Markaad double quotation-ka yaan halkan ka daraynaa double quotation. Saas markaan ugu darro kadib enter ayaan leenahay. Enter markaan idhaahno maalmihii iyo saas noogu shaqeynaya imika Jumce, Arbaca, Khamiis, Jumce, Axad, Alkhamiis waa ka af Carabiga noogu qorayo, af Soomaali baan u bedelaynaa Jumce, Arbaca ama Arbaco sida ninba siduu u yaqaano, Khamiis, Jumce, Axad, Khamiis. Markaas haddaan si kale u eegno imika tusaale qofkan dhashay bishii 6/23/2000 wuxuu dhashay ka dhigantay maalin Jumca ahayd maalinka ku ekayd uu dhashay qofkaasi. Bisha 7/8/1999 qofkaas dhashay maalin Arbaca ayuu ku ekayd dhalashadiisa. Haddii si kale loo eego taariikhda markii ay qaadatay koonfurta Soomaaliya ay qaadatay xornimada July 1 1960 maalin Jumca ayay ku beegneyd iyo ka dhigantay haddii si kale loo dhigo. Tan kale 26 June 1960 markii ay dhanka waqooyiga waxa ku eegayd maalin Axada. Markaas Wilson Official subscribe soo saara fadlan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida barnaamijyadeena ula socotaan. Wixii su'aal haddaad qabtaan commentiga ay weydiin kartaan. Waad mahadsantihiin.